diyaarada milatari oo ay leedahay dowladda Masar ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Labadan diyaaradood oo kilibkan kooban laga soo duubay ayaa la sheegay inay ka soo degeen garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho, waana kuwa milatariga. Ilaa iyo haatan ma caddo sababta rasmiga ah ee u yimaadeen diyaaradahan iyo waxa ay sidaan, balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ay sidaan ciidamo milatari ah oo dowladda Masar ay leedahay. Sidoo kale waxaa loo malaynayaa in diyaaradahan ay u yimideen heshiiskii difaaca ee wada galeen madaxweyne Cabdifataax al-Sisi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay fulinayaan heshiiskaas, islamarkaana fulintiisa ay si toosa u bilaabatay, sidaasna ay ciidankan ku yimaadeen ama ay ku yimaadeenba. Diyaaradahan ayaa ah kuwii ugu horreeyey oo nooc milatariga ah oo muddo dheer kadib kasoo degta magaalada Muqdisho. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka isku shareereysay ayaa la sheegay in ay sababtay arrintan iyo inay dowladda Soomaaliya si degdeg heshiis ula soo gasho dowladda Masar, kaasoo ku salaysan difaaca arrimaha amniga ee labada waddan. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa ku jiray in ay Masar ka mid noqoto waddamada ay ciidamadooda imaanayaan Soomaaliya marka ay baxaan kuwa ADMIS ee haatan jooga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ADMIS ee haatan jooga marka ay baxaan aysan mar kale Itoobiya ka mid noqon doonin ciidamo kale oo nabad ilaalin ah oo imaan doona Soomaaliya, taas oo ay si weyn uga carootay dowladda Itoobiya iyada oo hadallo gaf ku ah madax banaanida Soomaaliya soo saartay. Waxa kasoo kordha diyaaradahan Muqdisho kasoo degay iyo waxa ay sidaanba halkan ayad kula soo wadaagi doonaa waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Bishaaro Bishaaro Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar. Haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.